waxa jiray hadal maani dhawayto sidaan filay inaad daraad ahayd uu ka jeediyay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose magaalada Gabiilay hadalka oo hadal dad badan dhibsaday oo kamid ah hadalkiisa raali gelin baan ka bixinayaa guud ahaan qabiilka uu ka soo jeeday madaxweynahaasu ee Daarood gaar ahaan Mareexan khaas ahaan qoyskii ilmo Maxamed Siyaad arurti madaxweynahaasu dhalay hadaanu nahay beeshay saaq xaal baan ku bixinaynaa madaxweynihii Soomaaliyeed buu ahaa Maxamed Siyaad Barre oraahda iyo kelmadda Dr. Ismaali waa kelmad diinta ka baxsan in qof islaama lagu sheego fircoon ana maanta idin yeeray laba qodob oo koobkoob baan doonayaa inaan ka hadlo ka hore waxa jiray hadal maani dhawayto sidaan filay inaad daraad ahayd uu ka jeediyay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose magaalada Gabiilay hadalka oo hadal dad badan dhibsaday uu kamid ah hadalkiisa hadal marka la eego aan macquul ahayn hadal qof weyn uu ku hadlo aan ahayn dad badan inay igala soo hadlay aniga Suudaan ahaan haday tahay qaar lascaano jooga haday tahay qaar garoowo jooga haday tahay qaar erigaaba jooga oo waayeela marka hadalkaasoo doktorku uu ku sheegay allah uu naxariistay madaxweynihii soomaaliya maxamed siyaad barre inuu sheegay inuu abti u ahaa inuu sheegay inuu abaal ku lahaa intaasuba ay dee sax ahayd amaba sida dadku badani ka warhayay dee ay runtii ahayd oo abtina loo yahay dee waqtigii dowladdiisiina raggii ka shaqaynayay ama waxbarashada ka helay uu ahaa isaguna afkiisa ka qiray laakiin doktorka kelmad ka soo yeedhay baa dad badan dhibsaday kelmaddaasu ahayd wuxuu uga jeedaa anagu maanaan fahmina inuu yidhi nebi muuse waxa soo koriyay fircoon hadalkaas wuxuu ahaa hadal qadaf ah raaligelin baan ka bixinayaa mid reer Soomaaliland oo dhan ay bixinayaan baan ka bixinayaa mid reernimo iyagii xajisnimo iyo ehelnimo aanu ka bixinaynaa dadkii arrintaa dhibsaday guud ahaan iyo gaar ahaanba khusuusan dadkii ehelka ahaa ee qoyska ilma caruurtii ilma Maxamed Siyaad Barre iyo eheladii cayladda iyo hadday tahay guud ahaanba beesha Daarood hadalkaa doktorku ku hadlay ma aha hadal islaamnimada ku wacan ma aha hadal dhaqan inoo ahaa qof meydo oo dhintay oo weliba aad ehelnimo iyo qaraabo u sheeganayso oo weliba aad sheegaysa inuu abaal kuu lahaa inaad haddana tusaalaha xun soo qaadato oo aad tusaale xun ku masasho oo aad tidhaahdo nebi muuse fircoon baa soo koriyey macnaha aniga Siyaad Barre soo markaa dee soo gacan qabtay oo gacan qabashada hala yaabina uu arrinku noqonayo dadka islaamka caado uma aha in qofka xabaasha lagaga daba tago ama qof dhintay wax laga sheego waa arrin aad u xun arrin qof waayeel ku hadla maaha qof walaal mooyaane qof miyir qaba waxaasoo kale tusaale uma soo qaato weliba qof rixima oo ay qaraabo yihiin oo abtiya oo abaal ku lahaa inuu wax taro ama u duceeyo ama waqaf u bixiyo ama wax wanaagsan ka sheega mooyaane tusaale xun inuu ka bixiyo iyo inuu heerka gaarsiiyo intuba khalad bay ahayd guud ahaan qabiilka uu ka soo jeeday madaxweynahaasu ee Daarood gaar ahaan Mareexan khaas ahaan qoyskii ilmo Maxamed Siyaad arurti madaxweynahaasu dhalay hadaanu nahay beeshay saaq iyo hadaanu nahay beesha garxajisay Gaboose ka soo jeedaba xaal baanu ku bixinaynaa raalli baa ka ahanaysaan intay la soo xidhiidhay ee arrintaa ka damqatay ee soo raadisay inaan aqaanay inaan aqoonba iyo inta aan ila soo xidhiidhin hadalkaasu gaadhayba waxaan leenahay walaalayaal hadalka raalli ka ahada madaxweynihii Soomaaliyeed buu ahaa Maxamed Siyaad Barre wax wanaagsan wuu qabtay wax dhibaana waa intii xukunkiisu jiray way dhacday waa lagu kala tagay isna waa dhintay maanta wuxuu yahay ba ilaahay buu la horjoogaa waxa weeyaan qofna inuu ka wanaagsan yahay sheegto ama uu istaskiyeeyo maaha qof hadalkaasoo kalena waa dee hadal qof caadi ku hadla maaha qof waalan uma mooyaan qof miyir qaba ku hadli maayo arrintan raali gelin baan ka bixinaynaa aad iyo aad baan uga xunaa ma cusba in Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynaha reer Soomaaliya oo shacabka Soomaaliya ay dhib fara badan ka tirsadaan laga hadlo rajim lagu tilmaamo waxba erada caada qofba lagu tilmaamo waxaa ku jaban hadalka Gaboose aad maanta u rabin ka bixinaysa way kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin oraahda iyo kelmadda Dr. Ismaali waa kelmad diinta ka baxsan in qof islaama lagu sheego fircoon ama misaal lagu soo qaato
arinka dakhalka ee nambarka ee qof walba uu qof miir qaba ku hadlin waata waa talabaade maamulada waxba laga tirsadaa taliskii dowladdi maxamed siyaad barre waxba laga tirsaday shacabiga soomaalida waxba ka tirsaneen dhib baa dhacday maamul ahaan iyo mas-uul ahaanba dadku way kaga caban karaan waana ugu eedayn karaan waxaa jirta maamul kastaa dhib iyo dheef buu yeesha kanna wuxuun baynu leenahay allah unaxariisto waa qof islaam u dhibtay isaguna madaxweyne soomaaliyeed oo marna wax wanaagsan qabtay marna aakhirkiina dhibaato ku gebagebaystay xukunkiisi ayuu ahaa laakiin arrinta layaabkale waxa weeye islaamnimada aan ku bannaanayn dadkeenu aanu dhaqan u lahayn qof dhintay in xabaasha lagu eedeeyo lagaga daba tago oo weliba tusaale xun loo soo qaato taa weye taanu raaligelinta ka bixinayna aan fiicnaynina qodobka labaad aan raacinaya waxa weeye ayaantii dhowto mudaharaadkii dhacay dhib baa dhacday dhibtaas waxay ka dhacday laba wajibay ahayd mid waxay ahayd rasaas dad ku dhaawacmay oo maanta dhakhaatiirta yaal midna waxay dad la xidhxidhay waxa weeyaan inagoo reer soomaalilana inagoo maaragtay xadhig iyo xabadi waxay lahayd soo maro garanayna inagoo maanta dad isku wada mid ah oo wada ehela ah inagoo aan maanta dhibaatada dhexdeenna ka dhacda meel la kala tegaynin ee maanta qof waliba wuxuu geystay la garanayo ka amarka bixiya iyo ka xabadi rida iyo ka ficil kala sameeya dadka ehelka ee meel wadayaal ama isku deegaanka ee meel wadayaala wuxuu kaga duwan yahay dadka kale markay dhibtu dhacdo dadka kale dhibta wuu la kala tegayaa oo wuu la kala fogaanayaa gudubta laakiin inta meel wada taalla hirtaanyay reebaysaa oo wixii dhibaato dhaca waa laisu dabagelayaa ka sameeya baa loo dabagelayaa ka amarka bixiya baa loo dabagelayaa hirtaanyay reebaysaa ubadkiisaa loo dabagelayaa ka dhib geysta maanta dowladdii maxamed siyaad barre wixii dhibaato ka dhacay raggii geystay waynu cambaaraynaa hebel baa halkaa xasuuqa geystay hebel baa qofkaa dilay laakiin gudubtii waynu la kala tagnay oo daageenkeennii baa kala fogaaday laakiin dadkeena reer soomaalilan ee inta yara salliga ku wada fadhidaa wixii dhibaato dhaca waa laysu raacayaa oo waxaan kuuri hirtaanyay reebaysaa iyo gudub wax dowlad ahaan inagu wacanna maaha inaynu maanta waaye arag ka noqonno xadhig iyo xabad ayay ahayd marka waxaan leeyahay arrinkaas wuxuu arrin fool xun arrinka ayaan dub looga noqon intii dhacdayna ha la daweeyo dadka xidhanna ha la sii daayo dowladdana waxaan leeyahay iyo xukuumadda waa dadka shacabka iyo ciidamada ha isku dirina dadku midnimu wax ku yahay walaalnimu wax ku yahay wuu iswada garanayaa ciidamada ciidanka iyo booliska iyo kuwa militariga iyo ciidanka oo dhan waa inlamadeennii qof qof baa loo garanayaa kuwa mas-uuliyadda haya waa inlamadeennii qof qof baa loo garanayaa waxa weeyaan qof yidhi mudaharaad baan samaynayaa intuu qayliyuu wadada soo maraa buu shucuurtiisa muujinayaa isagoo caladii ka jabatay buu iska noqonayaa marka qarankuna wuxuu u baahan yahay dejin iyo talo mas-uuliyiinta waxaan leeyahay madaxweynuhu ugu horeeyo dubiyay u dhicin in ciidanka iyo shacabka la iska horkeeno oo wixii maalintii dhoweyd dhacay oo kala dhacaan oo tilmaamo xumi dhacaan anugu waxba carab ku dhufan maayo wixii dhacay waynu isla wada garanaynaaye xaaladda taaganna waayeelnimaha lagu maamulo dhan walba safar buu ku tegey madaxweynuhu ceerigaabo horta anugu safarka laba jaanibba waan ka eegayaa safarku dee inuu madaxweynuhu ceerigaabo tago oo dadka deegaanka waa daabu gobol ballaadhan oo dowladdii soomaaliyana ka goonayna xuduud la leeyahay inuu tago oo wax ka soo qabto waa sax laakiin waxaan unbaa meesha ka dhinayd xaaladda maanta taagan waqti aan imikahayn inuu tagaaban anugu ka jeclaan lahaa la-anna hadda waddankiibaa ka jirta xaaladi hargeysuu ka tegey baa maaragtay isagoo dadna xidhxidhan yahay dadna dhaawacan yahay iyadoo xaaladi taagan tahay iyadoo xaaladda taagan khilaafka siyaasadeed jira ergooyin ay isu xil saaray ay jiraan oo doonaya inay madaxweynaha la kulmaan intaasuba iyadoo jirta uu madaxweynuhu safarkaa waan babaxay marka aniga waxay igala habboonayd maruu xaaladda halkan taa la xaliyey inuu halkaa wixii ka dhimanna qabto laakiin iyadoo halkani buuqaysa oo qiiqaysa inuu maaragtay safar haddana gobol kale ugu baxo oo maaragtay wax ka dhiman yihiin dee waxa weeyaan gurigaaga laga bilaabaa halkaad joogta ayaa laga bilaabaa wanaajinta marka wuxun baan u arkaayey waqtigan imika inaanu ku habboonayn safarkaas inaanu waqtigan imika ku habboonayn wixii uu ka soo qabtay ee wanaagina dee waa wax qaranka usoo kordhayn haddii ay suurto gasho tana saasaan u arkaa